sheegi kartaa qofka dunida ugu hawsha badan ama ugu shaqada badan kana shaqeeya, waxa ugu dhib badan ee laga shaqeeyo subax ilaa iyo habeenkii aanan waxba xoolaana ku qaadan? Hooyo waa qofka ka shaqeeya ama qabta shaqada ugu adag ee bini'aadin uu qabto si wax un loo soo saaro. Hooyadu waxay si adag ugu shaqeysaa ubadkeeda, waxayna ku dadaashaa farxadda ubadkeeda iyo korriimada wanaagsan ee caruurteeda subaxii ilaa iyo habeenkii, iyadoonan cidina wax ku bixin. Hooyadu ma qaadato wax holideya, waxay u shaqeysaa si adag, waxayna 24 saacadood u shaqeysaa caruurteeda, mana dalbato wax guno iyo ujra aad ah. Waa qofka keliya samayn kara intaa. Waxay aad ula dagaalantaa oo ay dadaal adag ay gelisaa sidii ay ubadkeeda u heli lahaayeen caafimaad aad u wanaagsan, aqoon saraysa, iyo cilmi tayo leh. Hooyadu waa mentorka, waa kariyaha, waa kaxeeyaha, waa baraha, waa ilaaliyaha, waa neersiga, wax walba oo bini'aadin uu qaban lahaa qofka qabta weeyaan. Hooyadu waxay u dhigantaa qofka matbaqa ka shaqeeya ee baarka ka shaqeeya lacagtu ku qaata, laakiin iyadu lacag ma qaadato. Hooyadu gurigay ka qaada, iskuulkay ku geysaa, gaari bay kugu qaadaa, kuma qaadato wax lacaga. Guriga marka aad ku soo noqotid, waxay 24 saac u taagan tahay sidii aad casharadaada aad uga noqon lahayd kaalinta koowaad madrasada aad digatid. Way ku kayrgaraysaa, waxay u shaqeysaa sidii neersigoo kale, waxay raacdaa sharci walbo iyo xuquuq walbo, mid la dhigay iyo mid aan la dhiginba, inay sidaas ugu saxan ay uga soo baxdo. Taasi waa hooyo. Hooyo walbana waa sababta keensatay in la yiraahdo waa geesiyada adduunkan. Wayna istaahishaa, waxayna istaahishaa hadiyadda ugu wanaagsan ee dunidan korkeeda lagu bixiyay in hooyo lagu bixiyo. Haddii aad xanuunsatid, waxay kaaga naxdaa si aysan nafteeda uga nixin. Hooyadu waa qofka keliya ee sida adag ugu shaqeeya caruurteeda sidii ay caruurteedu u heli lahaayeen farxad iyo korriimo wanaagsan subaxii ilaa iyo habeenkii, iyadoon cidiba lacag ku bixin. Waxaa kaloon rabaa inaan baraarujiyo hooyada inay tahay qofka dunida ugu quruxda badan uguna macaan ee aad adigu garanaysid. Waxaa jira dad fara badan oo hooyadooda markay arkaan nacaya in la yiraahdo hooyadiisu waa taa, iyagoo ku salaynaya ama ku ceebaysanaya ama u arkaya inay tahay hooyo si qaab daran u labisataa ama si un ay wax ka yihiin oo aysan la jaanqaadi karin bulshada ay markaa dhex joogaan. Waxaana u badan dhalinyarta tiinejarka ah. Waxaan aaminsanahay waxay istaahishaa hooyada wax walboynan qof istaahilin. Ubaxyay hortooda kaaga istaahishaa iyo inaad u fariisatid, jilbaha dhulka u dhigatid oo aad cagaheeda shumisid, iyagoo ku arkaya ee kaama istaahisho in marka aad aragtid hooyada aad ka carirtid. Sida aad samaysaan dhalinyaroy, Ilaahay uga baqa waalidiintiinna. Waxaad maanta samaysaan ayay caruurtiinu beridun ku samayn doonaan. Ha laga arko isbeddel aanu hooyadaa kaa arki jirin kadib markii aad daawatid videogan. Qof loo noqdo Ilaahay ka soko, waxa ugu muhiimsan inaad hooyada u noqotid. Haddii aad ahayd qof hooyadii dhibi jiray ama dhibaatooyin fara badan iyo culaysyo fara badan saari jiray, maanta wixii ka dambeeya hooyada u noqo. Hooyada waa qofka keliya aanan gocashada lahayn ee tiraahda sidan bay igu samaysay ee sidan bay igu samaysay. Waa qofka keliya oo haddii la yiraahdo raalli ahow, ilinteeda kuu qobanayso ilin ka soo go'aysa qalbigeeda iyo meel aanan qof binaadina qiyaasi karin. U noqo waalidka, gaar ahaan hooyada, la saaxiib hooyada,
qalbigaaga ka soo dhaway hooyada u noqo lamaankeeda labaad haddii aabbaha uu nool yahay. Isku day inaad tartan u gashid sidii aad u geli lahayd booska aabbaha. Dabcan already waad ku jirtaa, waayo ubadkeedii baad tahay. Laakiin marka aad qaadatid challenge-ga noocaasa, waxaad noqonaysaa qof xiriir wanaagsan la leh hooyadii, wayna ku jeclaan doontaa. Inay hooyadaa ku jeclaatana waa jannadaada, waayo diinteenna waxay noo sheegaysaa hooyadaada cagteeda hoosteeda inay jannadaada ku jirto. Soo ceeb maaha, hooyada hadday ku jeclaato ilaahay baa ku jeclaaday. Waa xaqiiqo, qof hooyadii ay jeceshahay oo 24 saac u duceyso marna ma guul daraysto. Waxa aan u ordayno, waan adduunya aanan gaaraynin aan ugu daalayno, waa sidii aan ubad iyo lacag iyo xasas wanaagsan aan u heli lahayn. Laakiin waxaad ogaataa marka aad hooyada u noqotid qof aad iyada ugu jilicsan, waqtigaaga intiisa badanna aad asxaabtaada iyo dad kale aad gelin lahayd aad hooyadaa gelisid, waxaan hubaa inay dunidu fadhigaaga kugu iman doonto oo aad nolol raaxo lana ku noolaan doontid. Fadlan hooyada ha kuu jirto 100% iyadoo aad u maraysid dhumic iyo dhuubniba, meelaysan cid kalaysan kuu jirin. Waa hadal nin weyn. Aniga marka aan tayda ka hadlo, waxaa jira millions of mom oo adduunkan ku nool, laakiin anigu ma aaminsan inay jirto hooyo hooyaday la mid ah. Hooyaday waa saaxiibaday, wayna ahaan doontaa nolosheeda. Waxaana ku qeexayaa 9 bilood ay uurkaygu siday ilaa iyo maantadan inaan ku faraxsanahay, mar walibana aan jeclahay inaan adkeeyo xiriirkan iyada la leeyahay, mar walibana ay noqoto saaxiibadayda dadka iigu dhow. Hadda ka hor anoo meel sportsa jooga ayaa waxaa dhacday, wiilba waxa uu ku guuleystay dabaal 200 mitir ah. Markuu ku guuleystay wuu soo cararay, siduu u ordayay wuxuu u tagay saaxiibadiisa oo meesha taagnayd, iyadii buu isku duubay, aad buu u dhudhunkaday. Hooyadiisii ayaa agteeda fadhiday, anigu maanan garanaynin, islaan kulley uun reer galbeeda bay ahayd, way oysay, ilin baa kasoo daadatay. Waxay tiri 4 sano ayaan isbuuc walba dabyaaqadiisa maalinta sabtidii axadda waxaan geyn jiray meel masaafo noo jirta 84 kilomitir si uu ugu barto dabaasha. Laakiin maanta markii uu ugu horeysay uu ku guuleystay, hawshii aniga aan qabtay wuxuu ugu mahad celiyey, bay tiri saaxiibadii. Iyada ayaa iga horeysa. Waa sidan sida ay ubadku ay sameeyaan. Runtii waan ooyey, waxay ahayd dhacdo xanuun badan, waan dhigahayga ku maqlay. Walaalayaal, wax walbo oo aad noloshaada samaysid, horumar walbo oo aad noloshaada gaartid, waxaa natiijadeeda iska leh inaad ugu mahad celisid hooyada. Dabcan macalinkaaga xaq buu kugu leeyahay inaad u mahad celisid, laakiin marka ugu horeysa natiijo walba waxaa iska leh hooyada, waayo macalin ma jiro adduunkan ku nool oo bilaash wax kugu baray. Macalinku waxaa laga yaabaa inuu lacag unuun qaadanayo, laakiin hooyada maalinna lacag maadan siin adiga. Soo marka dhacdadaas waxaan idinku sheegaya waxa weeyaan sida ay dhallinyaranimadu ay u sahlan tahay in waalidka abaalkiisa lagu meel dhaco. Aad iyo aad baan uga xumahay innagoo dad islaama sheeganaynaa inay maanta hooyooyinkeen, innagoo dad waaweyn oo xoog badan, ay guriga noo dhaqaan, way cunto noo kariyaan, dharkayagana ay dhaqaan, weliba marka ay waxyar yidhaahdaan noo qabo, aan ku qaylino, aan dhibsanno. Idinkulama dardaarmayo inaad sidii gaalada u dhaqantaan oo aad Happy Mother's Day-ga aad hooyadiina ku yaacdaan, ee inta kalena aad iska ilowdaan. Ka dhig maalin walba oo maalin nolmeedkaaga ka mid ah inay ku noqoto Happy Mother's Day oo aad la qaybsato farxadda iyo reynreynta
iyo xoogan adigu aad leedahay aad uga mahadcelisid hooyada maalin waliba waliba aad xusuusisid dhibaatadii ay kaa soo martay si ay u xusuusato. Waayo in laysu abaal, in abaalka qofka loo sheego, abaalkaas aad ii gashay la yiraahdo loogu celceliyo, waa tan maalin walba aan Ilaahay u barino innagoo saaka tukanay, in haddana duhurkii aan tukanno, haddana birri aan tukanno, saadanba aan tukanno, ilaa aan ka dhimanayna laynoo faray inaan Ilaahay barino oon ku celcelinno. Hooyada u sheeg maalin waliba wixii ay kaa soo martay xusuusi, haddiiba aad wax ka xusuusitid. Biri aad aad u jilicsanayd way jirtay, kuwa adigaanba xusuusan karin. Laakiin haddii aad hooyada ka fogaatid, waxyaabo fara badan ama taariikh fara badan ayaad waayeysaa oo nolol maalmeedkaaga ka mid ahaa. Soo waa waxa habboon in qofka uu wax badan ku ogaado maalintii uu dhashay ilaa iyo maantadan uu joogo. Intii aad garaadaysatay ama aad caqlihaysatay, adigaaba caqli laha. Laakiin inta kaa qarsoon oo sida qur-aanka lagu sheegay 2-30 bilood ee ugu horeeya ama 2 sano ee ugu horeeya, waxyaabo fara badan baa jira oo taariikh cajiiba ah oodan adigu meelnaba ka heli karin ilaa hooyada aad ka heshid mooyaane. Qiimaha ay hooyadu leedahay ma garanayo qofka haysta, laakiin waxaa garanaya qofka waaya. Hooyanimadu waa wax dunida guudkeeda ugu macaan ee la haysan karo, wax walbana la siisan karo. Laakiin waxaad moodaa maanta in dhalinyaro fara badan ay u arkaan hooyadooda qofaan nolosha micnaba ugu fadhiyin ee ka mid ah dadka ay barteen ee magaalada jooga qof ka mid ah. Aad iyo aad baan uga xumahay hooyooyinka Soomaaliyeed in sidaa loola dhaqmo. Stakash mama waa hadiyadda ugu qaalisan ee qofka noloshiisa uu haysto ama uu helo laga soo bilaabo maalintii aad unuga ahayd ilaa iyo maantadan aad xoogga badan tahay ee laga yaabo inuu dhirirkaagu yahay 5 feet ilaa iyo 6 feet. Waxaan sidoo kale idinkula dardaarmayaa inaad samaysaan momentis aad hooyooyinkiina la shaqaysaan, ood cuntada la karisaan, ood la joogtaan, oo aad wax waliba la shargaraysaan, ood alaabta la dhaqdaan, ood dharka la dhaqdaan, oo aad waqti la qaadataan, oo isku daydaan bal un wixii hooyadiinu ay qaban jirtay iyadoo keligeedii ah, idinkoo iyadoo ku lamaanan inaad la qabataan. Bal intaa sameeya oo isku daya. Hooyo la'aan, life's not life, life's not possible. Dhibaato xanuun physical fara badan kadib way ku dhalaysaa, ubad bay dhalaysaa. Saaxiibayaal, hooyadayda aan jeclahay waa qofka keliya aan ifkaan ugu jeclaa. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu hooyadiisa uu ugu jeclaado inta dunidan guudkeeda saaran. Dhibaato walba oo ay hooyada ku jirto waxaan rabaa inaad dusha u dhigatid, sidii iyaduba dusha uga dhigan jirtay dhib walba ee adiga kusoo gaara. Farxaddaadi sidii ay uga shaqayn jirtay uga shaqay farxadda hooyada. Qofna ha ka yeelin in hooyada ay dhibtooto. Suuragal maaha in qof bini'aadan ah dunidan dusheeda ku nool aad barbar dhigtahay hooyada. Hooyada waxyaabo fara badan bay u sacrifice garaysay noloshaada darteed, adiguna waa inaad intii oo kalad samaysaa. In Ilaahay la caabuday waxa keliya ku xiga waxa weeyaan inaad waalidka baari u noqotid. Wana mana aha arrin aynu hadda isfarayno, waa arrin waajiba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan idin sheegayaa 6 arrin ood adduunka ugu jeceshahay oo ay hooyada keliya laga helo qof binaadinaana laga helin. Qodobka koowaad waxaa weeyaan lagama helayo koonkan qof isagoo hurdo hurdo kaaga soo kacaya si uu adiga ku raali geliyo aad u heshid hurdo macaan hurdadiisa kaaga kacayo, lama helayo ilaa hooyo unbaa laga helaa. Qodobka labaad,
lama helayo qof naftiisa ka hormarinaya naf kale oo wax isagu naftiisa ay u baahan tahay siinayo ubadkiisa kale si ay u noqdaan number one priority ugu horeeya ee noloshana siya ubadkooda. Number three, waa wax loogu mahadceliyo in hooyooyinku marka ay cuntada kariyaan aysan iyagu cunin iyagoonan caruurtooda siinin, bal ee mararka qaarkood ay ku maamaahaanba calool buuxda ayaa farxad hesha. Si aad farxad u heshaan darteedana hooyooyinkiinu cuntada idinka ayay idinku hormariyaan, farxaddana halkaasaad ka heshaan. Caruurtu way dhib badan yihiin, way qaylo badan yihiin, bilaamicna bay ku qayliyaan, laakiin qofka keliya u dulqaata ee fahmi kara mar walibana isku daya qalad iyo saxba inay caruurtooda ay farxadooda hore ku soo noqdaan oo ay qoslaan waa hooyo, hooyaa laga helaa. Qof marka aad xanuunsatid kula xanuunsanaya, haddii aadan seexanna aanan seexanaynin, hooyaa la helaa oo maantoo dhan ku dul joogaysa. Qof intaa kuu samaynayana qof loo dhigaayo ma jirto. Hooyadu waxaa farxad geliya oo ay aada ugu faraxdaa marka aad adigu faraxdid. Wajigaagu qoslaya iyo adigoo farxaya ayaa adduunyada iyadana ugu farxad badan. Soo markaa intaa waxaa laga helaa hooyo. Hooyada haddii ay waqtiga kula qaadanayso ay TV-ga kula fadhiso, waxaan kugula dardaarmay inaad dhabteeda ku fariisatid ama aad u dhawaatid ama aad maantoo dhan dhunkashadaadan kala daalin. Naftiina ka hormariya nafaha hooyooyinkiina sidii iyaguba ay nafahooda ay uga hormarin jireen nafahayaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idinla jeclaaday maanta inaan idinla wadaago. Waa walaalkiin Asad Aadam Fry oo idan leh kulanti dambe oo xiiso leh. Khayrul kalaami maqalla wadalla. Peace.